والله مغلاه سفع عن والله مغلاه هل قلب ما قال يا ما انت وحيالها كل ويا الرحمنان يا يعني. ما هو عوانك يا سيدة أتكو أركتان ظلمي يا وحالة يا هذا انتين لك بسعودة هورت السيدي سبع وسؤال بها قفل بينك الجواب ظلمي قف أتكو سميس انتين لك بسعون كرا ما وقت ير وحايس ويدين لي ظلمي وهدي ونسعون انو وقت اولي هاي سومالد وحيد هذا قدب روح اللقا قالي قعشة دمتاي كي قالين ما بوغا قشيقو ماغي سو هستي ماهين قدب روح قالي وحا لغايا بانو اسكي اللوبو لكن وحا لغايا وقفك اللقا قالي انو لئي اللوبين ورنمايو شعب غير هيرو قاضي وبلغيه نفورا وحير لغيه نيسية waxaa laga yaabaa in ka badan oo idin kamida waxaan ka hadlayay inay fahansaneen in badan oo idin kamida waxa aan ka hadlayay inay xaafado arkaan in badan oo idin kamida in ay la soo boodaan arrimaha kale way dhici jireen bal dhageysta dhagihiina ifo ama haya wax yar waraan ugu in badan waxaan idin idii cabdi ilay waxa ka xumaan lahaa hadii uu dagaal jiray oo jabhad jiray lahayd kana ka xumaan lahaa hadalka marka aan lahaa dad badan baa ila yaabanaa قلو حافظ ايسان قلو شاكا كلاودتاي قلو مصطفى الي دفاع الربتاي وقادة ادونك كذا الهي مركا اوكو كاني ادوكو حرا دالتاي قف ان هادو لعم ليسو او ظلم كرو عدنا او ظلم كلا قايب بعد كتاي ظلمي قف ان هادو مدن بيقو قلم حاو وحن وينو الهي وحلا شريق يلو ساكن ديوام هوا ديك اسلانك لابد اقف كو دو عادي استمحاكو حيقا وحاني تسد دوانا او انفقين oo waqti dhow ah mustafa waxa la yiri dhigis la ninka qaba geedaha u dhaqaaqay mustafa u ciriyo luba qaban la waan ku tusi doonaa oo xaalad la qaban la oo hay'adihiisa qaban la oo xamaaradi qaban la oo cirka iyo dhulka isaga iyo inta kula socota ee qaayiminta ee muwaafiqiinta ee dadka wada dhashay kala dilaysa ee dulmiga sameeyaysa arrin ma rabaa inaan idin ku laabto barqad maxaa ka dhacay dhageystay ilmada riyaalo dhagihiina wax yar ama haya bal dulmiga يالا باردين شيء هيا ماشى ومضو إلى القرآن كيسو الحكوي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم ومن إلى هم ظلميو أما ما الدوري إلا يو استوريان ميانة حمانت مركا أديد ويدو حمانت الوصى مين هي مركا كده قلم ويدو حمانت الوصى مين هي مركا هذا هو مصر تقل معها تيمس قومي ذات أو يمقوم أو ينجوه ريب على رجوع قرأ وحي إنه مقال يبدل وهرقيه qolo dhagaxyaan cirka laga soo daadiyo roob aynu aragnay qolyo badan baa la rogay arrintan tadabirqad waxay ka bilaabatay baan rabaa inaan idin ku laabto shmaani dhaweydna waan ka hadlay dad beer abuuran haya baa la dilay oo afar nin ah dhagaysta hadda dowlad baan ahay buu inaa cagjar la soo taagan yahay dhukuro cagjar dowlad baan ahay buu la soo taagan yahay laakiin shaatiga dowladda oo lagu kala aarsato maxay keentaa ana jawaabteeda idin siin doona qaar waxay soo doqoreen toban sano kii cabdi ilay ku ka daran hadduu jiro warkii cabdi ilay aad uu kaa hadla mahad nigmaal cabdulahi ninka la yidhahdo adiga waxa ay soo qorahayo kii cabdi ilay markuu joogayna adigu dulmigiisa ka baada hadlaynin anuu sidan baan uga hadlayay aduu laakiin waad reeraysan tahayo cabdi ilay baanu xaafad iyo isku xaafadtiin baad u ka wadataa laakiin aqligaaga iyo garashadaada hasha waxaan u malaynayaa sidaad u fikirayso iyo sidaan u fikirahayo qarniga 21aad iyo qarniga 17aad baynu kala taagannahay laakiin kuma caawin kara i can help you maskaxdaada iyo aqliga ilaahay ku siiyey waxaan kuma bedeli karo cabdi ilay marka aad ka hadlaysana anigun baa ka hadli jiray oo sheegi jiray dulmiga uu dadka ku hayo laakiin adigu ma aada sheegi jiray dhufayskaad geli jirtay dad baa loo yimid beer jooga oo masaakiina oo beerley ah waa la laayay afar nin baa la dilay bal ila dhagaysta hadalka soomaaliyeey ila dhagaysta dulmigaasu intuu leegyahay dadkii waxay dhaheen dadkiina dilay cadaaladda dowladdu ha keento waxaa la ilama soo xidhahayo
waxaydhan waayahay nina dambi uma haysanaa anagu anaga magtaysa seenayna iyagii baa nimankii dadku ka baxay magtiisi qoyska dhexdiisi la laayay bal hada dulmiga u fiirsado ogaada waxa la yiri waxa ay dadkaas uu ayagu magtaysu siiyeen xumaan bay ku maqan yihiin waa in la soo qaqabtay ciidan baa lagu dalbaday waa loo tagay bud baa lagala taalay waa la soo xidxiray jeel baa lagala soo daalay ciidan baa lagu fasaxay waxa ku xigay ceel dhabajir sameel la yidhaahdo ku yaalay adduunka intaan ku noolayn midka ah xunka ee iisoo qoraya cabdile intuu dulmiga wadayow al cabdile intuu joogay ceel inaga aasiya ay sheegi kara ma jirtaa horta ma jirtaa taariikhda intaan ku noolaa anugu ee noolaa ummad islaana al-shabaab mooyaane oo ceel aastay ama qabiil soomaaliyeed ku aasay ama dowlad qol dad sheeganayo dad soomaaliyeed ka aasay ima soo mannaan uma arag ceel baa la aasay dadkii u ka cabaayay dadkii war maxaad noo aasaysaan markii la yina jeel baa laga soo buuxiyey 78 ilaa 90 weeye dadka la xidhay waxaa la keenay meel garabcase la yidhaahdo jeel baa la sameeyey dhagax buur ku yaallo oo jeelgaas kooshin laya jeel ogaadeen maqli jirtay jeelgaas kooshin baa haddana la sameeyey waa ceeb waa shemayu ogaadeen oo dhan bay ceeb ku tahay inagoo dhan ceeb bay nagu tahay bal ila dhegaysta dulmiga intuu leegyahay war nin la dilay oo dadkii laga laayay kuwii laayay bannaanka ay joogaan oo isagii la dilay ee dadka laayay hadda laga laayay haddana jeel loogu daray warnimayo dulmiga intaa leeg war maa laga daayo war maa laga daayo war inaa rooga u raggaaga maad ku jirtid waa ila quman tahay in laga daayo war maa laga daayo ana idiin sheegaya marka maantana sida ay noqon doonto baan idiin sheegi doonaa markaan hadalkayga dhammaysto kuwii dadka laaya bannaanka joogaan kuwii la laayayna waa la xidxidhay waa dulmi kuwii la laayay ceelkoodii baa la aasay kuwii dadka laayayna ceelashoodii way joogaan hadda ogaada wixii waa isku qoys laakiin aanu qabiil kama wado in badan oo idinka mid a xaafad baad la aadaysaanaana og oo ilaahay baa idinku itxaamay cudurka noocaas waxaan ka hadlayo waa dadka la laayay ciddii gacanta lahayd laakiin aduu xaafad la aaday reebel buu hadlahayaadhe I don't care waxaan ka gudbay ma inaan qof ilaahay adaba hadalkiisa ku mashquulo dadka degaankow maalinkii dhaweedaan ka hadlay shalayna qolo ka hadlaysaan arkaayay daraadna qolo ka hadashay baan arkaayay garaadada iyo cuqaasha iyo suldaamada iyo aqoonyahanka bal waxa aad dadka u qabataan eed u haysaan muxuu yahay waa inaad wanaaggana ku hogaamisaan xumaantana ka qabataan kuwa wax laaya hadday yihiin garaadiyay leeyihiin kuwa la laaya hadday leeyihiinna garaadiyay leeyihiin kuwa ah kuwa aha inuu jifo usoo oho qabiil ay wada wadaagaan oo ogaadeen weynaha baabsamaha jooga dulmiga waddankiina kacaa dhacahayana uu idin saamaynayaa 10 sano oo soo socota abaari laynagu itxaamay aynu rogma gaadhnay oo waddankeenna abaartii adduunka ugu xumayd ay soo martay baynu ogeyn hadda ogaada dabkii muumin shido munaafaq baa ku gubtaa la yidhi ina cagjar iyo inta hoosta kaga jira ee bidhic iyo kuwa iimaanka allah ka qaaday ee hunguriga u dhintay ay dadka ku samaynayaan inta arrintaa ku taageersan mooye inta kale ay dabku wuu idin gaadhayaa because waxaad noqoteen xumaanti kuwa qaatay waxaad noqoteen kuwa diidi waayey waxaad noqoteen kuwa garabsiiyey intaasaad isugu jirteen ugaasyada iyo cuqaasha iyo suldaamada iyo salaadiinta dhibaatadu dhulka ay ka dhacayso waa dhulkiina boqortooyooyinkii etoobiya soo maray 3,000 oo sano waddankiina wixii joogaadu la dirinayseen dhulkiinana waad ka ceshanayseen etoobiya waa waddeedii oo dhan labaad ka ceshateen wiil yar oo xiiran oo madax diiran oo buko oo cudur qaba la yidhaahdo reebel bal hadda hadalkayga u fiirsada wiil yar oo buko oo cudur reebel la yidhaahdo baad iska qaban weydeen oo tuuraale ay dhalay baa tay dhihi weydeen maxaa laga qaban karaa marka madab baa waxii baa idinku soo degi maaya xumaanta idinkaana diidi kara idinkaana qaadan kara intaasaan idin leeyahay laakiin siday noqon baan idiin sheegayaa in cajar talagalkiisu ya caruurta ilmo yar weliga ayaa la haado ciyaarahaya ma ciyaarsiso bannaanka maula baxday waxaad samayso sameynaya ilmuhu isaga waxay kaa go'an tahay ninkaa weyn ee mutacallin baan ahayle mutacallinna ma ahe bakhtiga ahmaarada iyo hilibka ceydhi sida loo cunu yaqaanaaye